nasiib daro dagaal ah inaan u baahnay baa ka dhex dhacay socdaan soomaaliya iyo soomaalida. Maanta soomaaliya iyo soomaalida dagaal uma baahnayn, inaan wadastuurka loogu baahnayn, inaan dadka dil uma baahnayn. Waxaan u baahnay inaan iskaashanno si aan dhibaatooyinka ugu baxno abaaraha, yara-aanta, iskuul la-aanta, caafimaad darrada, shaqo la-aanta, inaan isu kaashanaba. Soomaalilandna hadafkeedu taas u ahaa inay jaarkooda nabad u fidiyaan, inay waxooda qabsi u fidiyaan, inaan jaarnimo wanaagsan wada hadno dhinac walba. Soomaaliyana taas ma ula socdoon ka rabnaa maanta iyo shalay iyo iminkaba. Nasiib darro dad unba arrintaa fahmo waayo ay weerar ugu kaga dhigteen, weerar unagu soo qaadaan. Dee waa diiniya qofku haddii la soo weeraro in difaac nafsi kaba. Markaas Soomaaliland difaac cunbay ku jirtay dadkeediiyo qarnimadeeda ah. Weerar uma socoto, waxyeelo jaarkeeda uma socoto, kuwa Soomaaliyana iskaba daah. Waxaan u jarnay mooyaan waxyeelo dagaal uma socoto. Marka waxaan u jarnayaa dadka Soomaaliya ka tirsan gaar ahaan Puntland ee qaylodaanta dheer ee qabariga ah ee isirka awooda. Waxaa le waxaa ka wanaagsan inagu oo iskaashada oo laba qaran oo laba dowladood oo walaalo ah oo isku afa oo isku diina oo isku mida oo wax istareyna noqonee dabka ka baxaya Soomaaliya shan iyo berow inaad ku soo rugta Soomaaliland walaalayaartadu ma jirto. Hadduu gurigaa gubanayo waa kula baxteenaynaa, laakiin adugu dabka kaleyga ha u soo gudbin. Taasina waa tala waayeen oo fidinaya walaalaha jooga xamal iyo garow. Xuduudaha uu sameeyey isticmaalka ee Afrika oo dhan annagu maadnaan samayn mana bedeli karo. Afrika oo dhan xuduuda ku dhisan tahay, xuduudahaas waa ka mid tahay. Soomaalilandu maanta waa mid waxay ku foogan tahay horumarin. Waxaanu ka doodaa, waxaanu goboladu nagu calaantaa, waxaa laayeelka iyo odayaashu hadlaan. Waa lama dhisin dhakhtarkii, iskuulkaa lama dhisin, halkaa wadadaan lama samayn, ceelkaa lama qudin. Ugama jeeda ciidan iyo dagaal iyo maanta khasaare dhexda ka daatay. Waxaan leeyahay taasina waa iga waanaya ka waantoon oo qolada maanta aad aad u aragteen idaacadaha iyo social media adeegyada qaawan ee qabaalka ku dagaalamaysa waxaan uga waqaray. Soomaalilandu isir kama jirin ee waa qaran isku mid ah. Bari ilaa galbeedka uu cadday ilaa baran qabiilka iyagu waa Soomaalilan. Wixii naga hadlaana waa Soomaalilan oo u siman dalka si walba wixii ka qadan mudada ka toosan tahay taaleentaasaa kuligayaa.